السلام عليكم سودو هذا صاحب يال كنا سودو هذا قناة كامل تكنولوجي وامر كلا يوم مقال عصب مقال كنا ما تروح كجهل لدونا سدايات قف كستو تليفون كذا سوعة أما بوك سو جرعة أضعت كيس ورد جسنا كرتا سلام مر كان عدو دوبان كرتا هذا واحد أنا كاسي ورد عني كسودو مقال كفا فاسن هذا مر كورس واحد سو جري دونا فون كتليفون كذا waxa tigi doonta saddexda dhibcood ee xagga sare ka muuqda saddexda dhibcood marka tagdid waxaad ka sii dooran doontaa halkii ku qoran tahay settings marka ka dooratid halkan waxaad ka aragtaa meel ku qoran tahay recording calls halka ayad click siini click marka tiisid halkan waxa ku qoran notification halkan sidoo kale auto recording ama aanaygu tahay in codka lagu duubo kadib halkan off ay ka tahay adiga on ayad ka dhigan doontaa si qof kasta oo ku soo waca ama telefoonkaaga soo waca codkiisa lagu duubo barnaamijkan wuxuu u fiican yahay dadka sirdoonka ama CID dadka loo yaqaan ayuu aad u fiican yahay sidoo kale wuxuu ku roon yahay barnaamijkan in hadii aad rabtid gacalisadaada ama gacaliyahaaga ama jacaylkaaga baan idhaahday codadkii aad ku hadlaysiin mar dhawid in dib lagu kaydiyo isla markaana aad dib isaga dhageysato oo aad isaga soo ceshatid hadii aad jeceshahay intaana kaftan ka dhigo haddaba qof kasta oo telefoonkaaga soo waca codkiisa si automatic ayaa lagugu duubi doonaa dibna waad u dhageysan kartaa kadib halka markaad adigu aan ka soo dhigitid waad ka soo laaban doontaa haddaba su'aasha isweydiin mudan ayaa waxay tahay codadkii la ii duubay halkeen ka dhageysan karaa halkeen ka arki karaa waxaad ku dhifan doontaa recorder calls halkii markii hore aan tagnay kadib halkani waa halkeen aan ka dhignay halkani ku qoratay record calls ayaad ka arki doontaa cod kasta oo lagu duubi hadda anigu cidna cod kama duubin laakiin hadda ayuu ma furtisaad u jeedid hadaba cod kasta oo lagu duubo marka codka lagu duubo halkan weeyaan halkii auto recording ku qorantahay halkan ayaad on ka dhiganeysa sidoo kale halkan ay recorded calls ku qorantahayna cod kasta oo lagu soo duubo ayaad halkan ka heleysa in barnaamijkan aad ku anfici doona ayaa filaya muqaalkiina maantuna intaas ay ku eega muqaalkan hadaad ka hesho like saar sidoo kale u share garee oo saaxiibada la wadaag inta badan muqaalku leeg kala wax naga saacidaysa in badan oo muqaalkan soo badino intan muqaalkan muqaal wax iga kulmayno waxaan idinka tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.